بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سروا صاحبي وصاحبي نبلوي عشر كان وعشر كي صدونات دي برشادة ام السكسل عشر كان حد كبر دون تا نيم رنج نيم رنج سيدا مقع لوغو بدلو سيدا مقع لوغو سميو سيدا قيبا دورو تيفوم كدن مقع لوغو بحيو سيدا لو تورو مقع سيدا ميلك لوغو اسمارو قضو بدا سيدا كبر دون تا عشر كان اما قد قال لمرك هدبا رنج محال لها رنج محال لها marka laba sal doorato si hor u soo barateeyba ay la rinj sale qaybtana wada dooratay waa rinj la yaqaan qaybtana maxaa la qaybtan box ka maxaa la name box hore ay soo bartay 10 kii kuwa soo bartay okay name box ay raway magacayd inaan ka bedelo rinjiga sale halkan qabanaya waa dooratay magac raba inaan u bixiyo magacay rabta hadar waxa uu wataa C2 ay wataa halkaas ku dhufanaya kadib magay aad rabto ay u baxsinaysaa tusaale waxaan u baxsinayaa tusaale koowaad ay u bixinaa space ha u dhahay jirin kadib inta dhah waa ka saad magaca u bixi halka marka aad ku dhufato meel bana marka ku dhufato waa kana tusaale koowaad ay ismiisan range qabkas ay had magac u sameey okay hadar wadadan waa wada gaaban way wada dheer seer uu sameeynaa si aad u sameeyso wada dheer marka hore dooro meesha aad rabto inaad magac ugu sameeyso qaybtana doortay waxa ku dhufanaysa meeshan qorantahay formulas tab ka qorantahay formulas ay ku dhufanaysa kadib qaybtana imaanaysa ku qorantahay name manager ama waxaad door kartaa control f3 as door kartaa halkana imaanaysa name manager ku dhufo waa kasa kadib halkana ay ku dhufanaysa new ku qorantahay new waa ku dhufanaysa waa kana manager magaca koowaad ku soo qabanay oo title kooseeyo magaca sa tirtiraysa kadib magacaarta inoo bixiso waxa uu bixinaya tusaalaha labaad oo kale uu bixiyey kadib halkan waagbuuga meesha aad dhigi lahayd hadii waagbuug badan aad leedahay halkan ku soo galayaan waagbuugan sheets koos imaanayo ay halkan kugu tahay sheetka daartu asigana waa dhigi kartaa sidoo kale commenti waa ku darsan kartaa halkan reference waa meesha uu yaalo waa hadeer hadeer wuxuu yaalaa D2 D6 hadaa darto waa ku bedeli kartaa inta halkan ku dhufato ay meesha door kartaa si aad hor u soo baratay qaabka meelaha lagu bedelo okay ay leedahay marka had magacii waa ka salkan ayuu ku soo galayaa tusaale koodu ay sameysanay tusaale labaad ayaa had sameeyay halka marka xirto tusaale fiiri halkan ku dhufo tusaale labaad door waa ka saas toosa sigoo doormaysa magaca qaabkaas ayaa lagu sameynayaa wadada dheer iyo wadada gaabanba sidoo kale waxa ku xigo rename magaca sida loogu bedelaya ranjiga tusaale hadeer magaca koowaad ayaa halkaana ku dhufanayaa kadib tusaalaha koowaad ku dhuftay magaciisa raba inaan bedelo sida uu bedelayaa formula ku dhufo name manager ku dhufo kadib edit meeshan qoranta ayaa ku dhufanaysaa waa id dooran tahay haddaad rabto asoo doorinni waa soo geli kartaa halkaana ka dooran kartaa midkaad rabto kadib edit ayaa leedahay marka edit ku dhufato magacii ayaa tiraysaa tusaale labaad raba inaad tiro kadib magaca rabta inaad bedesho maxaad rabta inaad ku bedesho waxaad rabto inaad ku bedesho ayaad qoraysaa tusaale waxaan ku bedelayaa name ayaan ku bedelay kadib inter leedahay ama okay leedahay kan iska xir marka halkan ku dhufo name waa kasa magacii waa bedelay okay qaabka range magaca loogu bedelo waad baratay sida magaca loogu sameeyo waa baratay sidee marka selection hadar waxaa sameysay qayb ka mid ayaa dooratay tusaale intaan ayaa dooratay headerka kuma jirin waxaa doorato sidoo kale waxaa rabaa jadwalka oo dhan inaan hal magac u bixiyaa rabaa ama jadwalka dhan inaan mid u sameeyo mar dhammaantood hal mar in la wada sameeyo rabaa ranjiyada sidee u sameynayaa sidee u sameyso jadwalka wada dooranaysaa waa kasa jadwalka wada doortay kadib formula ku dhufo meeshan qoran tahay create from selection halkaas ku dhufo qaybtana boxkana ku soo baxay boxka maxaa ku leeyahay top row qaybta kore maarta ina magacyada ka soo qaadato ama left top row waxa waa fiiri name title salary qaybta salary qana top row left column koomka bidix jir oo kan ah magacyada ka soo qaado meesha magacyada ku qoran yihiin qaybtan title kan fiiri button row waa qaybta hoose rowga hoose waa right column midka midiga jir waa magacyada meesha iska soo qaado ayaa leedahay meesha aad kasoo dooro marka aniga waxaan rabaa left inaan ka jaro oo top row kaliis ayaa rabaa qaybta kore ayaa rabaa qaybta kore aad sax saa ii saaran kadib okay leeyahay ma rabtaa ina magaca hore u jira oo name name hore u sameeyey ma rabtaa inaan bedisho yes aan leeyahay oo mid kale
لو بدلها هدي مرك معايا سلعان ستوسة وقصة ما اسمها سيارة سيارة لأنك وقعتو وحربة سؤال فيري هل كان كلفه هل كان كلفه وهكذا نيم سلري تايتل اتصالي كود يا هل كان كجرو أوكي نيم كلفه وهكذا هل كان كلفه سلري وهكذا هاد واحد وقعتي سدا create from selection ما هكو حيقول delay name range رنجيغان مجاي إس أداد هربدي إن أسكتور تو سيدا أسكتور إيسا سالة فيه الوحارة با سالة كواد هربدي إن أسكتور سيدا أطور إيا فورمولا كلوفو نايم مانيجر كلوفو سلماشي كيدي من واكنا متكا ترتو إن أسكتور تو أدورن إيسا سالة كواد هربدي إن أطور وأدورن إيسا كيدي تليد أهلا دهي واكسا مربتا إن أطور تو رم سالة مجاعان أو سالة مربتا إن أطور تو أوكي أليه ها مرك هذه وحبتنا دربنا تور ما تور دور نيسا كده دليل ده لهذا عملت كلا مل مل تور نيسا دورة دليل ده أوكي وحبرت هذا در سد الله تور رنجيكا مل كلا سد الله استعماله سالة في عشر كشلة تجي وحقوله فينا يا هلك وكان هلك أنا كوسو قال يا متكرت أنا عشوا سلة يا أنا ربا وكان ستوسا سلة ريجا كنا يا أما مش مش عشر كوري تك هلك أنا كله فو نعم كلفه وكنا ستوس هل كان أبو كنا وهم في لهذا الرنات فهمتي صدا لو أبو رايو رنجي مجا لو سينايو صدا مجا لو بدرايو صدا ملا دورت مجا لو هل مر لو سينايو دمان تودا دليل نعم رنجي صدا لو تور رنجي مجا إيسا يو مير صدا لو استعمال أيو رنجي وهم في لها هنا فهمتي عشر كان أكون ما صدق دوشة دوت مغال كان فضلا لو ذاك سحبت هذا هذا كم بدنا سحبتوا كان جانا كبلوي تك فضلا نوصل بير مغال كان لايك سار سي أسابة نوغار حسني